السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا واحد نتوجنا حرونتا الريان برياتريك سنتر أما حرونتا داوينتا حرورتا يا الريان إن حرونتا هو حرون كتالم غير هذا عارق جابو وحرون الله فري الله تلاقى لي إن قداويو حال ذا حكيم على حرورتا وحرونتي هو ريسي الله جفرو إن حرونتا نتلمان هوا حكتالا سكويسكا اللامجة إسطنبول وقال لحظة صديقة دالو waxa fariista oo halka ku diyaar ah dhaqtar specialist oo ku takhasusay cudurrada iyo xanuunada ku dhaca carruurta daaweyntooda iyo shibaadkooda haddii adeegyada ay qabato waxa ka mid ah xaaladaha emergency ee carruurta ku yimaada in lagu la tacaalo oo qayb emergency ay leedahay ama gargaarka degdega waxa kale oo leedahay qaybti shibaadka oo lagu ogaanayo xanuunada qofku la yimaado sidoo kale waxa diyaar ah halkan ayaan lagu ogaaday الكمبيوتر بيانا لغو بارو عروض هذي تهي حالدها محرونة في مقرعة وكتيرتها هذي تهي ودنها اللفت بيسا إيو هذي تهي مرك قارني بيا قلانا مع عروشة أما صمو قضا يميال هلا متكابا الكمبيوتر كاسنا ودياري هاي حرون تاني واحد فران تهي صبحي أيان فرا لكن هي قلي دبوه شفاسا اخترت لغو باريسا حرون تاس وصوب waxaan idin leenahay ku soo dhawaada waladii ku bishaareeyay inay hadda la yiraahdo muhiimadeedu waxa weeye bulshadeena waadeedu I am here to help pediatric age group patients I am from Ethiopia I am a pediatrician and child health specialist from one of known university in Ethiopia which is Bahar Dar University and I am always working dedicatedly to help pediatric patients harada cusub oo in ku soo kortay oo ino soo qabqabiyay dr farax runtii aad iyo aad baa lagu baahanahay dhakhtarada specialist-ka aad baa lagu baahanahay gaar ahaan carruurta waan baareynaa meherdan cusub ee doktorka ino furay runtii waa loo baahnaa dhakhtar carruurta u gaar ah oo magaaladeena Ceergaaba waayo carruurtu way u nugul yihiin xanuunada cid takhasus ah oo gaar u ahna waa loo baahnaa maadaama aanay carruurtu hadlina karin dareenkoodana aanay muujin karin meesha bugtay ama ay ka cabanayaan waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto waa xarun caafimaad oo kusoo beegantay waqti aynu baahi weyn u qabnay waxaanu la soconaa in carruurta ay yihiin dadka ugu nugul caafimaad ahaan oo badanaa marka farmasiyada iyo tagtid isbitaalada iyo arkayuga ugu jira waxa weeyaan dumarkii carruurta waliba carruurta waxa aad inoogu badan oo magaaladeena ku badan dhakhtarka generaalka ama kooranaya wax walba waa garanayaa anigu taa shaki badan baanba ka muujiyaa dhakhtar tegaysaa kooranaya carruurta waa daaweynayaa waayeelka waa daaweyn cid walba waa daaweynaya marka taas iyadoo ay jiraan dee dhakhaatiir generaale haddana waa arrin aad mooday in ay aada u badan tahay marka waynu u baahneen dhakhtar carruurka oo waxa weeyaan carruurta gaar u ah